madaxweynaha dalka jarmalka frank welter ayaa ka digey inay dalkiisa iyo guud ahaan qaaradda yurubba ay ku soo fool leeyihiin sannado adag madaxweynaha ayaa khudbadu gay, u jeediyey wuxuu ku sheegay in dagaalka yukrain uu dalkiisa se u horseeday dhibaatooyinkii ugu darnaa ee soo food saara tan iyo wixii ka dambeeyey markii ay dib u midoobeen labadii qaybood ee jarmalku madaxweynaha ayaa meelaha uu tilmaamay ee saamaynta adag ku yeeshay dhaqaalaha iyo nolosha dadka jarmalka ku sheegay inay ka mid yihiin adeegyadii tamarta oo qaaliyoobay heerka nolosha oo sarreeya iyo saboolnimada oo korodhay dhinaca kale madaxweynaha jarmalka ayaa muujiyey sida uu dalkiisa ay uga go-an tahay inuu garab istaago yukrein iyo weliba gaashaanbuurta nato iyo sidoo kale midooda yurub madaxweynaha ukreine valodamil siriniski ayaa isaguna sheegay in ruushku in ka badan soddon diyaaradood uu ku weeraray dalkiisa muddo laba maalmood a hase yeeshee waxa uu sheegay nidaamka difaaca cirka ee waddankiisu ay ka hortegeen weerarada cadowga iyagoo soo riday ilaa saddex iyo labaatan diyaaradood oo ah nooca loo yaqaano shahiid waa diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu farsameeyey dalka iiraan siloniski ayaa sidoo kale sheegay in ruushku ay qaadeen in ka badan sideed kun oo weerarada cirka ah iyo ilaa afar kun iyo shan boqol oo weeraro gantaale loo adeegsaday ah madaxweynaha ukraine ayaa sidoo kale sheegay in weli ay dagaalamayaan ayna soo ridayaan gantaalada iyo diyaaradaha lala soo beegsanayo ciidamadooda ilaa hadda ma cadda heerka khasaare ee dhimasho iyo dhaawac ee ka dhashay iska horimaadyadani u dambeeyey kadiir wdhamewarrkalntaakasmaiga c ba t v